waxyaalaha ugu horeeya oo laga fiirinayo inay dhowr qodob tahay. Qodobka koowaad, dastuurka noo yaalla muwaafaqsan yahay sharcigu. Qodobka labaad, miisaaniyad ma loo hayaa dalkan doorasho inay ka dhacdo, masalan haddaan kanba hadda ku xadidno. Iyo qodobka saddexaad oo ah baahida kale loo qabo sharcigan. Waxay la tahay baahi weyn, waa loo qabaa sharcigan, ahmiyad weyn ayuuna leeyahay dalkana waqti kale guura ayuu ku jiraa. In laga guuro nidaamkii hore ee doorasho oo loo guuro nidaam dadku ay codaynayaan una codaynayaan qofka ku matalaya hay-adaha dowladda, waxay la tahay muhiimaddeedu way iska muuqataa. Laakiin waxaan aragnaa mudane guddoomiye warqad halkaana oo isdhaafsadeen wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhuna u soo qoray golaha shacabka. Wasiirku wuxuu soo qoray, waxaan u malaynayaa inay ahayd 27-dii bishii afraad 2019. Qodobadeeda waxaa ku cad in hindise sharciyeedka doorashooyinka uu waafaqsan yahay dastuurka dalka ku meel gaarka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu warqadu golaha shacabka u soo qoray oo sharcigan soo raacsiiyey 2-dii bishii 5-aad 2019 wuxuu isna sheegay in hindise sharciyeedkan hadalkii wasiirku u soo qorayba horey u raacay uu waafaqsan yahay dastuurka ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya. Haddaba xeerosaadkeennu sidoo kale wuxuu qabaa qodobka xeerosaadka, qodobka 83-aad waa fiiri kartiin faqradiisa 4-aad waxay qabtaa hindise sharciyeed kasta ee la keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeeddooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka. Dastuurka dalka waa kana hindise sharciyeedkan wasiirku wuxuu sheegay inuu xisbiyada siyaasadda la tashaday, wuuna la tashaday waaruntiis bishii Oktoobar 2018 2023-24 bishii Oktoobar workshop ayaa hoteelka Durbina la kugu qabtay. Sharcigii xilligaasna loo soo bandhigay waa kana siduu u qoran yahay qodobadiisu, iyo sharciga maalin dhaweytana loo qaybiyey bishan Abriil ku qoran siday u qoran yihiin labadu waa kala duwan yihiin. Qodobada ugu muhiimsanna waxay tahay qodob sharcigaas ahaa kii hore la soo gudbiyey 11-aad buu ku qornaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo waay, laakiin oo dastuurkaba ku cadba qaabka loo dooranayo qodobka 89-aad ayay ku qoranta. Laakiin wasiirkeena sharafta leh sharcigii berigaasna loo bandhigay aad ayuu uga duwan yahay midkan qaabka loo soo qoray. Sharcigan qodobkiisa 21-aad baa fiirin kartiin, waxaaba lagu salaynayaaba dastuurka wax laga bedeli doono ee soo socda ee mustaqbalka ayuu qodobku ku salaysan yahay kii. Laakiin noo yaallay hadda wax shaqaa kuma leh. Sidaas awgeed golaha shacabka oo halkan jooga wax badan oo halkan looga xadgudbay dastuurka dalka waa soo marnay, wax badan oo nala marsiiyey oo nala cameeyey waa la soo maray. Laakiin arrinta doorashooyinku waa arrin muhiima, sharcigu muhiimad weyn buu leeyahay dalka. Laakiin in shaati la toshay uu noqdo oo laysla ekeysiiyo wax la aqbali kara maahan. In wasiirku warqadiisa uu ku soo qoray inuu dastuurka waafaqsan yahay, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo qorana iyaduna dembi dalka laga galaayo waaye. Oo sidaas aaweed qodobada sharcigan dastuurkuna dee waaba ku qorantahaba qodobka 47-aad baa wuxuu siinayaa golaha shacabka inuu asagu arrimaha doorashooyinka xeerar ka soo saaro. Golaha shacabku si gaara u siinaya, si gaara ayuu leeyahay weliba. Waxaan marka wasiirka sharafta leh iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa aan halkan ku soo bandhigaynaa inay sharcigii ku tunteen dalka u yaallay si cad oo bareera una soo qorteen sida ay rabeen, haddana warqadihii nagu soo qoreen inuu sharcigu waafaqsan yahay. Marka sidii laga yeeli lahaa goluhu u yaallaa, laakiin point of order-kaygu wuxuu ahaa qodobadii sharci la soo gudbinayo lagu soo gudbin jiray kii ugu weynaabuu khilaafsan yahay oo dastuurka dalka sharciga waa maasan tahay. Sharif Maxamed Cabdalla.